السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة أصحاب تغالى ميل بأدنو كجوكتان حالي طولي وحا عياري كوحا ووين ليفربول يسودا كلا مانشستر يونايتد عاو وحا عيار دونا كوحا ووين أرسنال يسودا كلا وحا عيار دونا جيرسي ودربي ووين مغارة لندن كجير عاوي سودا كلا وحا عيار دونا برايتون يسودا كلا كوحا لوم مانشستر سيتي عيار دونا محال لغا فيليا مركا مان سيتي عاوي محاي يلي هريالك ايا وحا بور لفوشي كوحة الومة على ليفربول ماي مان سيتينا وحا يدوني سا انا ينسوك لدقال انتو عاوي مركلة اي نسوك لأي حقانك اي لو ريكتو اوكي انكو هرينو كوحة اللي يري هدو كوحة حالي تلسو عيار بيك تيم كا سيدو كوحة الومة على عابو ما يونايتد يسوك لأي كوحة الومة على ليفربول ما يونايتد سيدو لسو التامبا حال كان ما يونايتد حل عيارات كان دينعنا مجرو دينعنا مجرو ما يونايتد حل عيارات كان ويكتال لا ساوك تيمبا رونالد كان سدين ما ننتي رونالد ولوب بهان يعني رونالد مجرو وكو حاوين كان إنك سوا إيسا حالة وحكستا إيسا كقبا كرين وإيسا وابكا قادي كرين كوحة لغو مغا عابو ليفربول ليفربول أيضو قرية ما يونايتد لجو أيا شان لو سو ديوي ما يونايتد حالي طولنا ساس aya badii gaartay oo afar gol ayaa loo dhiibay maxay yeelay kooxda Man United waa koox markii la yiraahdo difaacay soo kala weerarka aan isku xirneyn isla markaana problem weyn ku haysto sibo markii loo fiiriyo dhanka khibradii dhanka tababarnimada marka Liverpoolna waxay ku jirtaa xilligeeda ugu fiicnaa 10 sano la soo dhaafay isla markaa 20 sano la soo dhaafay Liverpool waxay u jirtaa xilligeeda wanaagsana 5 sano la soo dhaafay Liverpool waxay qaaday horyaal soo kale waxay qaaday Champions League soo kale waxay qaaday koobka kooxaha adduunka soo kale waxay qaaday Super Cup haddana waxay u socotaa inay qaado hore waxay soo qaaday koob lagu magacaabo Liga Cup soo kale waxay finalka joogtaa FA Cup soo kale waxay ina soo kale ku sii qaysaa ku guuleysiga horyaalada Premier League iyo soo kale UEFA Champions League way ku soo kale meel wareegsan ka marayaan Man United sidoo kale xil ciyaareedkan waxay ku dhameysatay xil ciyaareedkii shanaad oo xiriir inay wax koob aysan qaadinin walow ay xil ciyaareedkan Ronaldo ay soo gateen markaa Ronaldo waxba xil ciyaareedkan ma u soo qabanin sidoo kale kooxaha lagu magacaabo Man City soo kale Brighton ciyaar doona Brighton xil ciyaareedkan inkastoo iska tahay kooxaha adiga waxa weyn ku adkay balse ma ahan koox saas u sii tuwayn sidoo kale Man City ay soo kale waxa laga doonayaa duulaan weyn inay qaado sababtoo ah waxa caawi horyaalka doonaysa inay horyaalka dibciisa kala wareeso markaana kaalinta ay sare kala wareegto kooxda lagu magacaabo Liverpool haddii ay dhici weyso caawa inay ama soo kala barbaro ku kufto ama sidoo kale laga badiyo Man City maca salaamo horyaalka kaas ku dhintay Liverpool hambaryadeeda halkan lagu soo diro commentiga lagu soo qoro sidoo kale waxa ciyaar doona kooxda lagu magacaabo Arsenal iyo sidoo kale waxa ciyaar doona kooxda Chelsea sida la soo socotaan Arsenal kulmadii la soo dhaafay xaaladdeeda wala socotaan soo kale kooxda Chelsea kulamada soo dhaafay xaaladdeeda wala socotaan Chelsea saddexda kulan oo ugu dambeeyay waxay la soo ciyaareen kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo ay la soo ciyaareen kulan UEFA Champions League saddex gool iyo waxa loo ay ku soo badisay iyo sidoo kale laba gool sidoo kale kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ay la soo ciyaartay oo waxay ku soo gaaray laba gool iyo Ever sidoo kale kooxda Southampton ay la soo ciyaartay waxay ku soo gaaray lix gool iyo Ever walow ay ka horeeyeen laba kulan oo ka horeysay oo isku xiga oo guuldarro ka soo gaartay kooxda Real Madrid sidoo kale kooxda Brentford markii laga soo gudbo sidoo kale kooxda Arsenal Arsenal laftirkeedu kulamadii la soo dhaafay waxay ahayd koox ay dhan siira ah waa waxba labada kulan ugu dambeeyay waa laga bediyay oo waxa kale bediyay kooxda lagu magacaabo Crystal Palace iyo kooxda lagu magacaabo Southampton ayaa waa kala bediyay waliba kulanka ugu dambeeyay kooxda lagu magacaabo garoonkeeda ayaa looga bediyay oo Southampton ayaa garaacday marka Arsenal soo kale waxa ku jirtaa waqti uu xumaa maxay yar ciyaarihiina weyn ka dhaawacmay soo kale partay soo kale Nicola Tierney ayaa dhaawac ah marka kooxda lagu magacaabo Arsenalna waqtigeedu ku jirtaa saas ma fiicna saas oo taa caawa waxa soo jahayaan kooxda lagu magacaabo Chelsea garoonka kooxda Chelsea Stamford Bridge ayaa caawa ku martay yihiin saacadu markay tahay 3 saac iyo 45 daqiiqo kulankaas natiijada ka soo baxda waad arki doontiin ma Arsenal ayaa caawa mucjise la imaan doonta mise kooxda lagu magacaabo Chelsea ayaa horey duulaheeda u sii wado doonta kaanta afraasi difaac doonta markii laga yimaado tartanka loo u dhaxaya kooxaha
Premier League kuwa ugu waaweyn ee meel kaalinka lagu tartama jirta waana kaalinta afraad, kaalinta saddexaad iyo sidoo kale kaalinta koowaad iyo sidoo kale kaalinta labaad. Waxaa kuwada jira kooxaha lagu magacaabo Man City, Liverpool iyo Chelsea. Kooxahaas ayaa kaalinta afraad iyo saddexaad, kaalinta saddexaad iyo koowaad iyo labaad ku kala jira. Kaalinta afraad dagaalkeeda waxaa si weyn ugu hordamay afar koox ay ahaayeen, balse hadda xaalku wuxuu noqday inay tahay hal koox oo arki karno. Kooxaha lagu magacaabo Man United iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Tottenham iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Arsenal. Arsenal haddii caawa laga badiyo way ku deysay, kaalinta afraad way ku deysay. Tottenham sidoo kale kulanka ugu dambeeyay waa laga badiyo, Brighton ayaa idin soo kabaysay. Marka kaalintaas afraad ayaa idin soo kale, waxaa ka jira isqabqabsi weyna ka jira. Marka waa arki doonaa guulaha ay soo gaaraan kooxda lagu magacaabo Tottenham iyo sidoo kale kooxaha lagu magacaabo Arsenal ayaa wax ka bedeli karta kaalinta afraad caawitore. Asxaabta qaaliga sidaasi waxaan ka tagnay nabadgelyo kulankaas caawitore, kulanka weyn Arsenal sidoo kale Chelsea aan daawo doona insha allah waxay kasoo baxnaa waa arki doontiin. Si shar gareeya waxaa naga daawanaysanaa YouTube channelka Maxamed Bulshaw, waa naga daawanaysanaa. Soo dhowada asxaabta qaaliga.